mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada caynaba ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay qaar ka mid ah bulshada magaalada caynaba iyo weliba guddiyada xaafadaha magaalada caynaba. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii loo qaadi lahaa olole guud oo nadaafadeed ayaa waxa ugu horeyn baalkaasi ka hadlay maayorka degmada caynaba xasan yuusuf aadan iyo maayor ku-xigeenka degmada caynaba cabdixaafid ibraahim baaxsaraax, waxayna bulshada gobolka salaar ugu baaqeen in 25-ka bishani guud ahaanba degmada caynaba laga bilaabi doono olole nadaafadeed. Waxaan qorshaysanay bisha 25-keeda oo ah maalin axada, maalinta ay axada tahay bishuna tahay 25-ka, waxaynu u ballamaynaa olole nadaafada oo xoog badan oo haddaanu kolley iskarogooyadu diyaar bay tahay, haddaanu iskarogooyin kalena aanu isku dayno inaanu iyagana nidhahno xaafad walba iskarogo ha u tagto oo hala qaado qashinka hala qaado. Ololahaas aynu isku dayaynaa cid kasta oo guddi xaafadeeda waxa laga doonayaa inay ku kacdo xaafadeeda oo ay intay dee ilaa guddidiinuba nala joogtee intay kaakiciyaan dadkii dadweynaha xaafadda yeelay ay idhahaan xaafaddeenna qashinka ka nidaamin oo ka guro. Taasi waa ololaha aynu u baahanay magaaladeenna inaynu ku nadiifino. Laakiin meelahan shaaraca dee dadka ka dhexeeya waxaa ka shaqayn doona dhallinyarada iyo aqoonyahanada iyo kuwa shaqo qaran oo aanu u yeedhi doono dowladda hoose, wasaaradaha, wasaaradaha laftigooda qolo walba waxu leenahay dee meeshaada nadiifi waanu u yeedhi doonaa, iyo hay-adaha iyo jaamacadaha cid walba halkeeda wayna nadiifisaa. Doonaynaa dee ururadi inta kuma dhamma, ururadii inta kuma dhamma iyagana dee kuwa maqan waanu inaanu is aragno waliba maamulkooda waanu jecelahay haddii aan la dhigno. Inta aan idinku yeernay waa intaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Taariikhda 17-ka bisha 7-aad 2021-ka waxaan la shanay guddiyada xaafadaha, waxaanu asteynay maalinta nadaafadda isu soo baxaya guud ahaan shacabka reer caynaba isu soo baxayaan 25-ka bisha 7-aad 2021-ka oo ku beegan maalin axada, oo runtii aanu farayno saan hore u sheegnay in ay jaamacadaha, ururada arrimaha bulshada, ardayda iskuullada, guddiyada xaafadaha, dhammaan xaafadaha oo kala duwan inay ka qayb qaataan oo ka kooban 6 xaafadood. Waxa aanu isla caynay inaanu dardar gelino nadaafadda degmada caynaba. Waxa aanu bulshooyinka gobolka Saraar iyo waxa weeye dhammaantood degmada caynaba ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay nala dardar geliyaan bilicda magaalada, kor u qaadista nadaafadda, duba habaynta wadooyinka, dhirbeerista, dhire laydhinta ayaanu ugu baaqaynaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada caynaba ee cusub, waxaa naga go'an inaanu ka shaqayno dhammaan wax walba horumarka gobolka Saraar iyo degmada caynaba ay ku jiraan. Dadweynaha reer caynaba waxaan mar labaad ugu celinayaa, ugu baaqayaa inay maalintaas soo baxaan. Waa maalin qaran, maalin waxa weeye noo asteysan. Runtii waxa weeye degmooyinka dalka way tartamayaan, waxaa lagu tartamayaa nadaafadda, waxqabadka iyo horumarinta bulshada. Runtii dowlad hoose oo shaqaysa ayaanu idin ballan qaadaynaa. Haddii aanu nahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose isku duubanna, waxaad arki doontaan inay garab taagan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada caynaba, waxayna sheegeen inay diyaargaroobayaan sidii 25-ka bishani ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo magaalada caynaba. Taasi waa ta tan kale soo jeedinta iyo yeedhmada anoo yeedheen aad iyo aad baan idinka mahadcelin. Waana idin kula shaqeynna idinkuna, haddii sidii raggii hore yidhi, haddaad nala fadhiistaana waa idinla fadhiisanayna, haddii aad wax dhaqaajisaana alaale iyo wixii anagu muruq iyo maal wixii la gelinayo waxbaanu ka qabanayna. Idinkuna usoo diyaar garooba, haddaynu cagafilo, haddaanu farahaanu ku guraana waanu ku guri jirnay. Aad baan usoo dhaweynaynaa sidaad noogu yeedheen. Aanu idina jiibnay awalna waanu ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada, shaqayn jirnay ururka nagaad haddaanu nahay. Iminkala idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa. Ma ahaato ama cashuur ha ahaato ama faydhowr ha ahaato ama qashin ha ahaateeno, waa taanigayga qoseysa keligay. Salabaan cilmi siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroonigiska, gaar ahaan elektroonigiska xafiisyada iyo guryaha.
qaybta real estate-ka ee Baxsana Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsana Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaas dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsana Group of Companies.